gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle Siraaj Sheekh Isxaaq oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada beledweyne ayaa si kulan looga hadlay war ka soo baxay musharixiinta mucaaradka ee u tartamaya jagada madaxweynaha kaasi oo ahaa in beledweyne wax doorasho ah aysan ka dhici karin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in musharixiinta ay u gafeen dadka reer beledweyne oo ay doonayaan in ay doorashada ka wareejiyaan magaalada ayna u wareejiyaan meelo kale. Oo runtii wax lala yaaba ah oo wax qofkii damiir lihi uu ka xishooda ah waxaa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan qaasatan magaalada beledweyne laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta waxba laguma dooran karo waa wax qofkii damiir leh ka xishoodo waa ereyo ay ka maqan yihiin diblomaasiyadu hadday garanayaan waxaan leenahay beledweyne waa nabad waxaa soomaaliya tahay uu yahay weliba waa u roon yahayno meesha xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar waxay ila tahay waxaa laga hadlay abni maaha waxaa laga hadlay wax kale maaha waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan si cad inaan ugu qeexo warbal ilaahay baan idinku dhaariyee dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaah beledweyne ma istaahishee macnaheedu nabad maaha erega waa loo dhigayaa laakiin waa ma istaahisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa beeniyey warka musharixiinta isagoona sheegay in qas iyo foodo ay wadaan islamarkana beledweyne doorasho lagu qaban karo. Waxaa dhinaca kale uu ka dalbaday musharixiinta in ay raalligelin buuxda ka bixiyaan hadalkaasi ka soo yeeray. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ee laga maarmaantaga hadda aysan ka dhici karin. Arrinka runtii guud ahaan dowlad goboleedka heer shabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaagu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkooda ayad ka dhageysanayseen. Shacabkana wadaadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la ysku khilaafsaneyn oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada beledweyne ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirta ma daarno. Sida uu gudoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrinta obalajays ka bixiyaan. Meelo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayay ka dhacaysaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo musharixiintu ay sheegeen in aysan beledweyne doorasho ka dhici karin, haddana waxa ay ka mid tahay labada meelood ee heer shabeelle loogu asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilligan si dardar leh u socda sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guxuur, Baahinta City.